dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheena oo waddanka dariskeena noogu yimid maadaama uu waqtiga gaaban yahay. Runtii maanta waa maalin weyn, Ilaahay aan ugu mahadcelinaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Maanta ugu horreeyaan iyo shacabweynaha iyo xildhibaanada iyo ciidamada iyo ciidamada deriska walaalaheena nala joogo oo doorashadan si habsamida u hogaamiyey dhammaantoodan waa u hambalyeynayaa. Reer Jubbaland waxaan u rajaynayaa guul iyo sharaf iyo horumar. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waxaan u rajaynayaa hoggaanka in Ilaahay u fududeeyo, dee odaynimada uu ka ahaana dee meeshiisi uu ka wado. Taas waa duceyga tahay iyo hambalyo. Mudane Ali Amar weyn salaan kadib, meeshaan waqti badan lama hayaa la yidhi, laakiin aniga maalmahan ma hadlin. Inkastoo iska hadal yaraa, waxay ugu fiicnaa lahayd inaan xoogaa waqti la isiiyo, laakiin maadaama waqtiyo kale la heli doono meelo kalean ka hadli doono ma hadalta ma jirto. Jubbaland dhibaatada dowladda federaalka ay marisay inuu shabaabna jidadka ka xirto dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hawada ka xirto waa arrin nasiib daraa. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed iliyey Soomaaliya inay Soomaalinimadeeda kusoo noqoto, Soomaaliya sharafteedii awooddeedii inay hesho dadkii ka dadaalay ka shaqeeyey ka mid yihiin. Marka sharaftii ay soo celiyeen iyo dadaalkii ay wadeen ay ku faraxsanaayeen in ayaga lagula dagaalamo waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrinta iyada wixii dhacay waa dhaceen, raalligelin ha ka bixiso. Bani aadan isdoorto si unbuu noqonaa, laakiin wuxuu la tusay guddiga ninkii madaxdu ahaa xeerarkii iyo dimuqraadiyadii iyo meelihii uu mariyey. Runtii wax aad iyo aad u fiican waay. Marka awal waa ku qanaacsanaa aniga, haddana waa ku sii qanacay runtii markii uu sidii uu u maray in ay mariyeen sharciga u siinayay waaye. Mar haddii taas ay mareen, wixii laga sheego waa gardar. Walaalahay doorashada ama wax ka rabay ama rajo ka lahaa aanan ka qayb qaadanin. Ani waxaan isleeyahay maalintii hore hadday isdiiwaangelin lahaayeen way tartibi lahaayeen, ama waa helleen ama waa laga heli lahaa, ayagaa yeeli waaye. Saas darteed ayagaa rabay in wax loo xoogo. Marka ani waxaan isleeyahay waxa la xoogay ma jiraan, waa la isdoortay. Walaalaheenana waxaan leenahay heshiis qaata, ka qayb qaata, taasaan leenahay. Doorashooyinka la xoogay lama mahadin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baydhabo markuu tegey, anaga waxaan ka sugaynay in ummaddaas madaxdoodii la xiray waxaynaa meesha ka yidhi doorasho taariikhiga ka dhacday. Doorasho taariikhiga dhacday, laakiin taariikh xumo waa taariikh ficnaan ma ahayn. Sababta dabeen lagu laayay meesha ayda bani aadan waa lagu lameeyey, weeraada waa lagu dhameeyey. Bani aadanka in la laayo wax bannaan ma aha. Marka waxaan leenahay dad leeyahay maamulka waqtiguu leeyahay, afar sanuu leeyahay, la shaqeeya wixii yaroo dhabo dhacayna iska xalli ay idinku dhexdiin halista. Middooda kale dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay qoryo isu dhiib laysu soo dhadhiibay. Madaxweyne Sheekh Shariif aniga broseesan kala qayb galay, broseesu waday, broseeska isagaa madaxweyne Xasan ku yimid kursigii ku qaatay. Wuxuu ahaa broseys u furan ninka gudaha ku jiro iyo ninka dibadda jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh haddana wuxuu sameeyey isagana broseeskii oo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku yimid. Waxaan leeyahay madaxweyne, broseys adigoo gudaha ku jiro iyo kuwa dibadda joogo oo anigaan ka mid ahay ay rabaan inay wax ku qabtaan, maanta aan marayno oo toosa nooma yaalaan. Saas darteed waxaan u baahanahay wax laga heshiiyey, laysku qanciyey, maamulada laga qanciyey, baarlamaanka laga qanciyey, senatarada laga qanciyey, siyaasiyiinta liidka laga qanciyey, oo laysla ogyahay odayaasha dhaqanka laga qanciyey, walmaawdiinta laga qanciyey, civil society laga qanciyey inay wax ku yimaadaro adiga baarlamaankaaga. Ha damcina, haddaad damcadaan dhibaata ka imaane, dhibaatada ayadaana Soomaali oo dhan ragaadaysa. Marka wax Soomaali ragaada ay kuma talinayno. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa. Runtii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wax allaale wixii uu ka shaqaynayey maalinta, aniga runtii aan aad ugu farxay, ma iga diido wax saxa maaha. Marka dowlad Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay heshiis ummadda Soomaaliyeed la qaadato, gaar ahaan oo gobollada la qaadato,
doorashadana doorasho xalaal laga heshiiyey ay noqoto maalmaha anigu waa tiriyoo hayna ayaduna ha tiriso.